waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali kheyre. Golaha wuxuu marka ugu horreysay tahniyad u diray madaxweynaha lasoo doortay ee koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftigareen oo shalay doorashadiisa ee ka dhacday magaalada baydhabo. Waxaa sidoo kale warbixin gaaban naga siiyey siday doorashadu u dhacday wasiirka arrimaha gudaha oo korjoogteynta doorashada ka mid ahaa. Halkaasna waxaa si aada loogu mahadceliyey shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada baydhabo oo si nabdoon uga qeyb qaatay doorashooyinkaasi. waxaan si gaar ah rabnaa inaan u xusno odayaasha iyo ogaasida malaaqiida koonfur galbeed oo aada ugu shaqeeyey inay magaaladaasi si nabdoon ay uga dhacdo doorashooyinkaasi. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne cabdicasiis laftigareen, annaga waxaan kula taagannahay kula hortaagannahay hili hooba, waxaa nooga soo baahato ka dowlad dhexe ahaan, annagana aan rabno inay ilaahay ku fududeeyo mas-uuliyadda aada qaaday, waana kuusoo duceynaa. Kadib waxaa la ansixiyey laba sharci, sharciga iibka qaranka wasaaradda maaliyadda ay usoo bandhigtay golaha wasiirada, kaasoo ahaa qabi qoraal waxyaala laga soo bedelay, kaasna waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad ah 24 wasaarad ayaa odaysay. Kadib waxaa la ansixiyey heshiiska suuqa ganacsiga bariga iyo koonfurta Afrika oo commerce loo yiraahdo oo ra-iisul wasaaraha soo saxiixay Lusaka kusoo saxiixay bishii July 2018kii, maantana golaha lasoo hordhigay kadib dood far dheer kadib waxaa la go'aansaday in heshiiskaasi uu yahay gola wasiir ahaan inuu naga soo gudbay ay ku ansixiyeen si aqlabiyada. Kadib waxaa wasaaradda amniga ay kadib warbixin kooban ee amniga guud ahaan naga siisay kadib waxay si waafi ah ay uga hadashay arrimaha khataraha ku sugan ee laga soo sheegay kooxda la yiraahdo Daacish, lasoo sheegay inay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya inay soo galeen. Kadib baaritaan fara badan ay sameeyeen iyo xogaha ay kasoo aruurin ayay soo bandhigeen golaha wasiirada, ayna noo sheegeen inay si qaas ah u kuulgalayaan uguna shaqeynayaan uguna daba jiraan arrimaha noocaas. Kadib waxaa warbixin gaaban na siiyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo shalay kasoo noqday shir uga soo qeyb galay magaalada Nairobi iyo Qaahira oo looga hadlayay deen cafiska Soomaaliyeed qeybtiisa saddexaad oo ahayd in saddexdii biloodba la qiimeeyo meesha ay marayso daqli ururinta, xakamaynta qarashka iyo shilinka Soomaaliga iyo ka faa'iidaysiga deemaha Soomaaliyeed. Marka wuxuu noo sheegay wasiirka inay arrimahaasi meel fiican u marayso Soomaaliya oo aada loogu bogaadiyey ay geli doonto qeybaha ugu sarreeya bilaha soo socda hadduu Ilaah raali ka yahay.